kulankan oo u dhexeeya guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Puntland wuxuu gundhig u ahaa kulamo labada dhinac u dhexeeya maalmahan. kulankaas waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, waxaana kulanka loogu hadlay sidii loo xoojin lahaa labada dhinac. Yaasiin Jaamac, gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee Puntland, ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay, wuxuuna uu ka mahadceliyay casuumaadda kulanka, isagoo sheegay in kulanku ahaa mid is aragti iyo sidoo kale isdhexgal labada golo ahba. la isla gartay muraayadda federalismku inuu yahay aqalka sare lafdhabarta uu waddanka u yahay iyo miisaanka uu leeyahay. runtii aad baan u faraxsannahay wada shaqaynta maamulada ka qaybta ah dowladda federaalka ah ayaa oo dhan ayay wakiil u yihiin sida kucad dastuurka dalka. Muxudiin Axmed Cali, gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyay khibradda la kala dhaxli karo marka sidaan oo kale loo wada kulmo, isaguna bogaadiyay qaabka kulanka u soo gabagaboomay. waxyaabaha aanu isla soo qaadnay waxaa ka mid ahaa oo ka koow ahaa wada shaqaynta aqalka sare iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada oo iyaguna xubnaha badidooda halkan imika maanta maraya ay ahaayeen baarlamaankii cusbaa ee dowladda cusub ee imika aan weli boqolka ayaamood jirin, oo ragga badidooda ay wada cusub yihiin, rag dynamic oo aad u fiican oo wada da'yara ayaanu la kulannay, laakiin da'weyntaba ka horeeya oo aad iyo aad fikirkooda siyaasiga uu u dhisan yahay. waanan si fiican baananu u wadaagnay, u wada sheekaysanay. ballan dambe oo socdaal guddida arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xidhiidhka dowlad goboleedyada ee aqalka sare uu dhowaan ugu bixi doono dowlad goboleedka oo Puntland, dowladda xubinta ka ah ee Puntland iyo dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dowladda federaalka xubnaha ka ah aanu ku soo mari doonno insha Allahu tacaala. waanu ku ballanay.